assalaamu calaykum daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka xog sidee oo aalaba aanu ku dul istaagno hadba arrimaha marka ugu saameynta badan ee dalka ka jira oo aan ku xulano hadba mowduuca aan isi lenahay bulshada wax badan ayay ka faa'iideysaa ama wax badan oo dahsoon ayaa ku jira sida barnaamijkaba ay ka muuqato xog sidee xogta aanu soo gudbinaynaa oo barnaamijkan aanu ku dul istaagaynaa waxay tahay hannaanka geedi socodka doorashada iyo heshiisyadii dhowaan ay gaareen golaha wadatashiga qaran ee muqdisho ka qabsoomay oo lagu heshiiyey in 25-ka bisha February ay soo dhammaato doorashada golaha shacabka Soomaaliya waxaa taas daba socotay oo dhacday in isbeddel lagu sameeyey guddiga doorashada oo soo doortay guddoomiye cusub islamarkaana uu meesha ka baxay guddoomiyihii hore kala jiidasho dhinaca madaxda sare ee dowladda federaalka ee khilaafka uu ka dhexeeyo ayaa loo sababeynaya meelaha qaarkood waxaana barnaamijka si gaar ah ugu faaqidi doonaa arrimaha la xiriira sida looga dhabayn karo doorasho in ay ku dhammaato sanadka 2022 bishiisa 2025-keeda oo bisha February waxaa barnaamijka igala qayb galaya marti igu ah Cabdiraxmaan Xuseen Hiraabe oo ah madaxa macadka daraasaadka nabadda iyo siyaasadda ee Geeska Afrika arrimaha ammaanka iyo siyaasadda gobolka iyona si gaar ah uga faallooda oo aqoonyahan uu ku yahay Cabdiraxmaan soo dhow waa dhow waa maasanta walaal waxaan barnaamijkan aanu ku dul istaagaynaa geedi socodkii doorashada waqti badan qaatay dib u dhac uu ku yimid caqabado badan ay muuqdaan iyadoo weliba aanu ognahay in tallaabada ugu dambeysa la qaaday ay ahayd isbeddelka ku yimid ee guddiga doorashada oo hawsha waday ay kasii horreysay in guddigii khilaafaadka xalintiisa aan ayagana hore 7 xibnood looga baxsho xitaa madaxtooyadu ay durtay bal soo dhawow hannaanka wax ku socdaan iyo caqabadaha horyaala aad iyo aad aa umaadsan tahay marka hore waa salaamantihiin bahda TV-ga CBA iyo gaar ahaan adigu cawila oo kaaga mahadcelinaya barnaamijka aad igu casuuntay intaas kadib sida aan la wada socono doorashada waxay soo jiitamaysay muddo aad u dheer waxaan la soconaa xukuumaddan ama dowladdan uu maxamed cabdullaahi farmaajo uu hogaaminayay 4 sano ee lasoo dhaafay wax ku darsatay muddo sanada ay jiitamaysay caqabadda ugu weynna waxay salka ku haysaa dowladda federaalka ee madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo loo doortay 8 February 2017 mas-uuliyaddeeda ugu weyn waxay ahayd inay dalka doorasho qof iyo cod ah ay gaarsiiso arrintaas way ku guuldareysatay isjiijiid dheer kadibna waxaa la gaaray heshiiskii 17-ka September oo dalka in la geliyo doorasho dadban caqabado badan bay soo martay oo ay ka mid yihiin muddo kororsigii ay ka mid yihiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha barbada iskhilaafay oo hadda khilaafkoodu taagan yahay runtii caqabaduhu waa caqabado aad u fara badan waxaana aaminsanahay inaan qodob u dul istaagi doono haddii ilaahay yidhaahdo laakiin isku soo wada duubo hadda waxaad moodaa in ay jihaysatay oo laysleeyahay ummadda Soomaaliyeedna runtii ay ka niyad jabto sida ay waxu socdaan oo heshiiska hadda la gaaro kale runtii oo ummadda Soomaaliyeed natiijadii ay ka filaysay heshiiskan ma ahan waxa ka soo baxay hadda ummaddu waxay filaysay in doorashadii dib loo saxo kuraastii la boobay dib doorasho lagu sameeyo waxaad moodaa in la yiri uun doorashadu ha socoto bal siday radoontaa ku socotee waxaad kaloo arkaysaa in awoodo isdiidan ay jiraan oo awoodda ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta oo madaxweynuhu uu marka horeba uu baarlamaanka hortiisa 1 May uu kula wareejiyey haddana awoodihii weli aan faraha looga qaadin xukuumadda xilgaarsiinta ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble marka awoodahaas waxay saameyn ku yeesheen dib u dhaca doorashada runtii iyo dowlad goboleedyada madaxdooda oo iyaguna runtii aragtidooda aan caddaysan waayey oo doorashada ku saabsan runtii markasta ka aamusan oo uun maxaa la dhahaa aamusnaan ku wajahay arrinta way Cabdiraxmaan waa dib u xusuusin wanaagsan arrinta hadda taagan waxa weeye doorashadii lagu heshiiyey isbeddel baa ku dhacay guddigii doorashada oo waa kan guddoomiye cusub yimid kii hore meesha ka baxay waxaa la leeyahay guddigu waa guddi la leeyahay garab farmaajo iyo maxaan ku rahay garab Rooble baa ka dhex jira
sida markii madaxtooyadu ay ka hadlaysay todobada xubnood hore loo bedelay ay tiri waa la kala qeybiyay guddi doorashada marka halkaa ka soo iftiimin waxa moodaa loolanka guddi ka dhex jira arrintaas muxuu muuqataa loolanku horta ma ahan mid hadda guddigan ka dhex bilaabanaya loolanku horey buu usoo socday shirkan madaxweynuhu uu ku baaqay oo golaha wadatashiga qaranka ah ra-iisul wasaaruhuna ka horow shir ku baaqay shirkan laftikiisa ayaa waxaa la dhihi karaa waxay ahayd tijaabo oo mas-uul kasta uu tijaabinaya awooddiisa iyo miisaanka uu leeyahay ra-iisul wasaarihii ku guuleystay oo loo yimid runtii loolankan kale ee guddigan hadda doorashada doorashada hadda muuse geele yuusuf la doortay maanta waa dhinac oo wuxuu kasoo galay dhinaca puntland puntland iyo jubbaland iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha sida ay xoguhu hadda tibaaxayaan oo dhinac ah oo ninka hadda la doortay taageero ka helayo iyo dhinaca kale madaxtooyada iyo mucaaradka qeyb ka mid ah ninka kale kusoo xigay iyagana ah wax qarsoon ma ahan oo hadda waa la wada og yahay marka waxaad moodaa in ra-iisul wasaarihii uu maxaa la dhahaa shaqadiisa qabsaday oo awoodihii inta badan uu la wareegayo guddigii doorashada heer federaal nin waa la doortay oo doorashaha meesha ka dhacday laakiin waxaad moodaa ninkii la yidhaahdo cirro oo isaga ka horreeyey inuu cashar badan ka baran doono wixii maxaa la dhahaa xilka looga qaaday waxay ahayd inuu dhinac jiro marka mar haddii la doortay waxaa la rabaa inuu dhexdhexaad noqdo shaqadana dhexdhexaad ku wado isagoo ka faa'iideysanaya casharadii ka horreeyey si doorasho xalaal ay u qabtaan maadaama hal garab uu ka yimid oo hadda sida aad sheegtay ama xogta ay tilmaamayso puntland iyo jubbaland iyo xulufa ra-iisul wasaarihii oo guddoomihii guddiga uu ka yimid soolama oran karo weli un waa la hareer marsanaana ayaa dhabadii saxda ahayd oo ahayd in dhexdhexaad guddigu noqdaan maadaama tartan la galay garabkii kale sida muuqata ay ahreen horta wax weyn oo hadda saameyn aada u ballaaran ah guddoomiyaha guddiga doorashada kuma yeelan karo habsameey socodka doorashada doorashada horraac bay leedahay nidaam bay leedahay waxaa jira guddi doorasho oo heer dowlad goboleeda oo shaqeynaya jira marka dhexdhexaad hadduusan dhexdhexaad noqon runtii isaga unbay ama sharaftiisii ama un taageeradiisii dhib u keenaysaa laakiin anigu ma aaminsanay inuu saameyn weyn uu ku yeelan karo laakiin waxaa muhiima maadaama la tartamayay waxaana ay siyaasad yihiin oo wax layska saadaalinayo haddana laba garab layahay sidaa uun dowlad goboleeda aan la socono oo wax qarsoon ma ahan laakiin mar haddii la doortay waxaan aaminsanahay in iyadoo la wada shaqeynayo guddi doorasho heer federaal iyo heer dowlad goboleed inay shaqadii sidii loogu talagalay ay u qabanayaan muhiimaduna waxay tahay in hore loo socday doorashada la qabto laakiin hadda meesha cadaalad iyo doorasho hufan oo xalaal ah meesha kama muuqato waayo waxaa la yidhi biyihii hortoodu ay calow yihiin gadaashoodan maxaa ka filaysaa baa la yidhi tii ka horreysay ee soo dhacday baaba cidu isweydiin oo guddoomiye baarlamaankii hore ee jawaari uu kamid yahay kursigii 67 hoob 67 uu kamid yahay oo aan waxba la sixin marka horey ha loo socdo doorasho ha la qabtay waa aniga kuu sheegay moogta mar haddii wixii hore la arkay oo la boobay ay sidii yihiin oo aan la sixinin dadkii hawsha wadayna ay joogaan oo guddigii hawshan soo waday ay weli dhisan yihiin heshiiskii dowlad goboleedyadu ay gaareen iyo ra-iisul wasaaraha muxuu soo kordhiyay oo dhankii hufnaantii doorashada ah horey baan kugu sheegay oo heshiiskan horta wax weyn oo hadda ka duwan heshiiskii 17 September marka laga tago waqtiga la qabtay oo 40 maalmood ah marka laga tago iyo AMISOM in ay madaxda qaranka ay kala ilaalinayso oo madaxtooyadii la yidhi amnigooda ha sugto ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii amnigooda ha kala ilaaliyaan la yidhi marka laga gudbo iyo ciidamadu inay maxaa la dhahaa siyaasadda aysan ku milmin horey bay ugu jireen heshiiska xataa qodobkaas oo mar walba siyaasadda inay ku amniga heshaan ku jiray muhiimadda marka waxa waaye heshiiskanu maadaama gaab uu yimid oo doorashadii ay istaagtay iyadoo musuqmaasuq iyo boob ku socotay haddana istaagtay oo ra-iisul wasaarihii oo mas-uul ka ahaa dalka inuu doorasho gaarsiiyo loona igmaday ayaa laga dhigacadaygay
waana sababta keentay in xubnihii guddiga uu shaqada ka joojiyey, guddiga khilaafaadka uu shaqada ka joojiyey, uu ka hadlay in kursiga hoob 67 uu waxba maxaa la dhahaa laga jawaabi waayey. Arrintaasoo dhan markii la isku soo duuduubo wax weyn guddiyadii doorashada heer dowlad goboleed ka bedeli mayso. Laakiin waxaa muuqata in la daalay, waa la isku daalay, cadaadis badan meesha caalamku ka yimid. Cadaadiskaas marka wuxuu sababay in hore loo socda ee doorashadii la qabto siday doonto ha noqoto, runtii cadaalad iyo cadaalad darana maanta runtii ma ahan waxa taagan doorashada dadban. Haddii aan tusaale ku siiyo, dowlad goboleedyada waxay iyagu raadinayaan inay awoodda yeeshaan si ay u soo saartaan xubno ay iyagu rabaan, sida aqalka saroo kale dhacday oo xulashada ahaa markii laga reebo dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo gobollada waqooyi kuraasta qaarkood. Inta kale waxay ahayd xulasho oo ay soo xusheen dowlad goboleed malaxiis ay sameynayeen. Marka awooddii aan kaa dhex kale yaa wax loo boobaya marka dowlad goboleedkii uu kuraastii boobayo, ilaa ayaga murashaxeen ma ahan, dad badan baa isweydiinaya, waxay leeyihin war xaggan haddii la boobo boobka kan la sheegay yaa laga boobaya yaase boobaya. Sida sheegta dowlad goboleedka maadaama uu leeyahay dan ah in qofka asaguo doonayo meesha keeno asagayuu ogadaa wey. Dowlad madaxda dowlad goboleedyadu musharaxiin bay dhisayaan. Qof kastae mas-uul ee dowlad goboleed madaxweyne ka ah musharax buu wataa. Qaar baa waxay dhisayaan madaxweynaha hadda jooga, qaar baa waxay dhisayaan musharaxiin kale. Sidaa darteed iyaga laftirkooda qaar baa musharaxiin ah oo kursiga federaalka raba inay u tartamaan. Waxay rabaan marka inay kuraas ay soo saartaan oo awoodda ay u yeeshaan bay rabaan, iyagoo maxaa la dhaha fursadan ka faa'iidaysanaya. Dhinaca kale madaxtooyada oo farmaajo uu hogaaminayona iyaduna waxay rabtaa in ay kuraasta ay saameyn ku yeelatay xubno soo saarato. Ka saddexaad waa ra-iisul wasaaraha oo raba in doorasho ay dhacdo uusan ku ceeboobin mas-uuliyadda la saaray isagoo ku fashilmay dalka uu doorasho gaarsiiyo. Ujeeddada isagu uu leeyahay waa in doorasho dhacdo si uusan ugu fashilmin mas-uuliyadda isaga loo xilsaaray. Laakiin labada dhinac oo madaxtooyada iyo dowlad goboleedyadu, inkastoo dowlad goboleedyada qaar ka mid a ay madaxtooyada u shaqeynayaan, haddana awooddaas ay kala qaadanayaan, gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland oo kale waxay aad uga soo horjeedaan madaxtooyada. Waxay rabaan marka inay awood u yeeshaan, waana u leeyihiin hadda oo runtii waxay iyagu aqalkii sare tusaale ku ah marka caqabadahaasoo dhan dalkay ka jiraan. Laakiin waa kala jiid, waa kala boob, qolo kasta waxay rabtaa in si gooniya ay awood u hesho si ay iyagu xubno ay leedahay usoo saarato. Meeshaan rabitaan shacab Soomaaliyeed iyo wixii lagu heshiiyey iyo doorasho xor iyo xalaala inay dalka ka dhacdo ilaa hadda laysma weydiinba, warqad unbaa lagu qoraa, heshiiskaa lagu qoraa, laakiin lama fuliyo. Way hadda waxay ahayd in 15-ka oo Sabti ahayd asbuucan inay doorashadu bilaabato sidii heshiisku qornayd, waxbama bilaaban. Xaggee baa la oran karaa haba waxway ka saamin dabcinayaan? Hata haddii aan dib u milicsanno doorashadii aqalka sare 54 xubnood bay ahayd, 4 bilood in ka badan bay qaadatay. 241 xildhiba baa hadda harsan, sida aan aaminsanahay adugu meelaha baa hadda harsan. Suurtagal maahan oo erga dooranayso kuwaas xildhibaanaa dooranaya oo dowlad goboleedyada ergadii xulitaan bay rabaan in lasoo diyaariyay rabaan, heshiiska waxaa ku qoran tababar in loo sameeyay rabaan, in waxaa la dhahaa odayaashii iyo bulshada rayidka doorkii la caddeeyo, in dowlad goboleedyada guddiga doorashada dowlad goboleed heer dowlad goboleed ay usoo gudbiyaan intaan doorashada la gelin nidaamkii wixii oo dhammaystiran guddiga doorashada ee heer federaal baa la rabaa. Waqtigaasoo dhan marka laysku duuduubo aan ka faa'iidaysanno wixii dhacay aqalkii sare, markaan haddana dib u milicsanno khilaafka ka dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble aan weli xal loo helin oo layska daba shaqeynayo oo weli caqabadii ay taagan tahay oo lays furfurayo oo guddiga doorashada ay xubno ugu jiraan madaxtooyada oo halkaas uu jaalanji ka socdo oo maxaa la dhahaa lays xagaldaacis uu jiro. Markaad fiiriso dowlad goboleedyada qaarkood oo runtii madaxtooyada ku xiran oo siday iyadu madaxtooyada doonaysa u sameynaya, dib u dhac laga fursan maayo. Laakiin muhiimaddu waxay tahay in ugu yaraan
doorashadu bilaabato xubno kalena la sii doorto. Marka waxaan isleeyahay cadaadiska beesha caalamka iyo Maraykanka oo kale hadda oo Soomaaliya saameyn weyn ku leh hanjabaadiisa oo runtii dhowr jeer na hanjabay, haddana yidhi tallaabaan qaadaya maadaama inkastoo ay tahay runtii arrin annaga ceeb nagu ah qarannimadeena iyo aan ku fashilannahay, oo runtii ay tahay fursad la siiyey, fursad adigu aad siisay oo dalkaagii aad macnaha maadaama adigu aad ku fashilantay inaad doorasho qabato, waxaa lagugu igmaday mas-uuliyadda aad kasoo bixi weysay in lagu yidhaahdo war dalkaagii ha fashilina doorasho ka qabo. Horta runtii waa arrin ceeba oo runtii in laga xishoodana ay aad u fiican tahay. Marka laysku soo duuduubo caqabadahaas jira, waxaan aaminsanahay in waqtiga loogu talagalay 40 maalmood aysan ku qabsoomi karin. Cabdiraxmaan, sidaa sheegtay, khilaafkii madaxweynaha ra-iisul wasaaraha waa taagan yahay, sawir oga dhawaajisana waa tan madaxtooyadii fursad siisay Aamin Soomaa la rabay inay hawsheedu bilaabato, guddiyadii ay ku bixi lahaayeen la dhiso 15-ka bisha isla February soo socota. Khilaafka kan xalkiisa ma muuqda in la raadiyo si doorashadii uusan saameyn ugu yeelan? Horta waxaa isdiidan, doorashadu waa qodob dastuuriya, waa nidaam qora isku dhiiba laga soo bilaabo 2000 ilaa 2017 dalka doorashada ka dhacaysay, waxayna ku dhacaysay heshiis siyaasadeed oo u dhexeeya mucaaradka iyo xukuumadda markaas dalka ka jirta. Tusaale, waxaan kuusoo qaadanayaa madaxweyne Xasan Sheekh oo taliye ka mid ah taliyayaasha ciidanka uu xildhibaan noqday oo yidhi, madaxweyne Xasan Sheekh waa u codeynaynaa, mucaaradkii xilligaas joogay waa aamini waayeen, waxay yidhaahdeen ninkaasu warkiisu cadaystay, dhexdhexaadna ma ahan, booliskana aamini mayno iyo ciidankoodna. Afisyoniga lagu qabta Aamin Soomaa amniga sugaysa si loo qanciyo mucaaradka markaa jooga. Doorashadu marka heshiis siyaasadeed oo u dhexeeya oo mucaaradka iyo dowladda markaas joogta madaxdeeda ayaa mar walba ku dhacaysay ilaa 2000, waa la og yahay, waa xaqiiqo ah. Marka waxa hadda ishaya waxay tahay in doorasho la qabto iyo sida anigu aan rabo ayaan doorasho u qabanaa, ama xagal daacisaa soconayo ila meerayso iyo iska dabawareeg la soconayo weye. Xaqiiqda markii la hadlo, caqabad hadda taagan ma jirto. Marka aad ka dhawaajisay ama saan rabo ama wixii waa istaagayaan, xaggii dowlad goboleedyadan u leexinaa hadalkaas, xaggii madaxtooyada ma ra-iisul wasaarihii oo sidaa tiri sheegtaba asagu ka cararaya in wixii ay ka fashilmaan loo dhiibay? Horta doorashada waxaa mas-uul ka ah 4 sano muddaxileedka sharciga ah uu ku fadhiyey madaxweyne Farmaajo dowladdiisu inay doorashada dalka gaarsiiso mas-uuliyadda federaalka iska leh inuu dalka doorasho gaarsiiyo. 4 sano doorasho waa ku guuldareysatay sanad dheeriya oo ku darsamay. Marka doorashadu waxa waaye madaxtooyada ayaa ku fadhida, dadka Soomaaliyeedna waa ogyihiin iyo xaqiiqda markaa jirta. Dowlad goboleedyadu marka waxawaaye waa caqabad runtii oo taagan, laakiin adiga madaxweynaha dowladda federaalka ah waxaa la rabaa inaad ku qanciso madaxda dowladda federaalka siyaasadda doorashada iyo sidii doorasho dalka ugu dhici lahayd. Cidda la rabo inay wax isku hayso odaga ah waa madaxweynaha federaalka. Marka hadduu daacad ka yahay madaxweynuhu, daacad ka yahay markasta inay doorasho dalkan ka dhacdo, waxba ku qaadan mayso. Madaxweynuhu miyay wareejiyay doorashadii hawsheedii? Marka hadda dowlad goboleedyadii ra-iisul wasaaraha ay wax isla wadaan, madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihiina khilaaf ka dhexeeyo deesaa sheegtay Aamin Soomaa ka dhex taagan tahay, hawshiina mar hore wareejiya, balse qaabkeeba ugu yeelan karaa saameyn. Markii xoogaa dhinac kale aan kasoo fiirino, waan soo aragnay dowlad goboleedyadii in iyagu maxaan ku dhahdaa saa sheegtay ay xoogaa wax riixayaan oo dad ay wax u burinayaan sadbursi ah. Qaababka markan hadda la oran karayo uu isticmaali karaa madaxweynuhu oo saameyntaa? Madaxweynuhu meel uu uga baxay oo doorashada afku ka wareejiyey shaqo ahaan iyo ficil ahaan uma wareejiyey. Madaxweynuhu baarlamaanka hortiisa wuxuu ku yidhi doorashadii waxaa qabanaya wasaaraha hogaaminaya, waa wareejiyey, meel baan fadhiisanayaa. Ficil ahaanna waa u walaaqayo shaqadii gacmaha uu kula jiray. Guddigii doorashada hadday noqon lahayd, wiilka hadda guddiga doorashada laga qaaday, runtii waxaa lagu eedeynayay inuu madaxweynaha dhinaciisa uu yahay oo siyaasadda madaxweynaha uu ku shaqeynayo. Marka
waxaa kaloo uu saameyn ku leeyahay madaxweynuhu madaxda dowlad goboleedada qaarkood oo siyaasadiisa ku shaqeynaya oo la wada ogyahay runtii oo isaga maxaa la dhahaa rabitaankiisa ku shaqeynaya oo la ogyahay marka saameyn aada u ballaaran ayuu ku leeyahay welina isaga maxaa la dhahaa saameyn kule waana sababta keentay in doorasha ay dhaqaaqi weydo waxaa tusaale u ah kursi kuraasta qaarkeed aqalka saraa kamid ah doorashadiisii waxaa kamid ah madaxweynaha saameyntiisa meeshaas ay ka muuqataa kuraastii la boobay guddoomiyihii hore baarlamaanka jawaari in loo diiday inuu tartamo waxay caddoon u tahay in madaxtooyada amarkaas laga bixiyay waay hadda doorashadii haddii ay waqtigeed dib uga dhacdo maraykanka aan aragna fariimaha uu soo diray amisom qorshaheedii kala guurkahaa ee dalka kaga baxay sid ugu yiqmay sidaan ka arkaynay warbixintii sanadlaha uu soo saaray guddoomiyaha golaha a u c muuse faki maxamed oo walaaca ka muujiyay falalka argagixiso iyo deganaansho la-aanta soomaaliya ay wajahaysa maxaa cawaaqib ah oo arintan iyo jiitankeeda haddii 25 la dhaafo maxaa soo bixi karaya oo la filaya oo xaggii caalamka ka imaanaysa horta soomaaliya markay burburtay kadib 1991-kii qaramada midoobay iyo beesha caalamku waxay go-aansadeen in soomaaliya dowlad loo dhiso si wada jir ah ayaa dowlad loo dhisay la taageero ciidamo ajnabiya oo shisheeya dalka la keenay ilaa hadda jooga waxaa lagu heshiiyey in soomaaliya dowlad ka shaqeysa dib u heshiisiin iyo tala wadaag ku dhisan oo nidaam dimuqraadiyana ku dhisan hab federaalana u dhisan in oo la tijaabinayo in soomaaliya la geliyo intaasna dastuurka kumeelgaarka ee 1 August la ansixiyey ayay ku cadyi hase yeeshee sanadkan ama muddaxileedkii madaxweynaha waxaa lagu fashilmay in nidaamkii dib u heshiisiineed iyo tala wadaaga ku dhisnaa laga weecdo oo loo weecdo macnaha in waddankii doorashadiisii halka qodob ee tiirka ah ee doorashada ee qoro isku dhiibka 4 sanoba mar dhacda ayay soomaaliya qodobka ay dimuqraadiyadda ka haysata qodobkaas unbuu ahaa arrintaa marka haddii doorashadii cagajiid u yimaaday amniga dalka meeshuu maraya aan ognahay crisiska dhaqaale iyo mid siyaasadeedka bulsho iyo dadkii soomaaliyeed iyo abaaraha jira markaan fiirino runtii waxaa ka dhalanaysaa in international community ee soomaaliya taageerayay oo dhaqaalaha ku bixinayay ay ka niyad jabaan maraykanka oo runtii daran badan soomaaliya ka lahaa oo ciidanka ugu awoodda badan hadda militariga taageera inuu ka niyad jabo waxay dhiirigelinaysaa amniga dalku inuu qalqal galo iyo xasilooni darro nabadgelyo ay timaado waxay dhiirigelinaysaa in hubanti la-aan amni ee dowladnimo ee dalka ka dhacdo runtii oo waxay kaloo ugu dambeyn ay dhiirigelinaysaa in dalkan dagaal sokeeya ka dhaco oo ay dadku ay kala tagaan maxaa yeelay dadku waxay ku wada joogaan heshiis bulsho heshiis bulshona waa dastuurkaas lagu heshiiyey heshiiskaas waxaa ku qoran in dalkan doorasho dimuqraadiya ay ka dhacdo 4 sano ee doorasha ka dhacdo dowlad kastee timaada mandate leeda tii madaxweyne sheekh cabdiqaasim madaxweyne sheekh saliid madaxweyne xasan sheekh madaxweyne farmaajo mandate dalka gaarsiinaysid bay leeda haddii marka qodobka ugu muhiimsan marka mandatekaas waxa waaye doorasho heshiis lagu yahay ee la wada ogol yahay oo maxaa la dhahaa xalaal ah oo hufnaan ah inay dalkan ka dhacdo waa lagu heshiiyey marka cawaaqib xumo badan ayaa ka imaan karta oo ugu horeyso in soomaalidii midnimadoodii ay maxaa la dhahaa ay dhaawacanto faragelin shisheeye runtii oo fursad haddii loo siiyo noqonaysa in soomaalida loo arkaba dad aan aayahooda ka tashan karin isna xukumi karen waxaana sabab u ah soomaalidu hadda waa 5 dowlad goboleed madaxdooda ra-iisul wasaare iyo madaxweynihii ma heshiin karaa shisheeya wuxuu sheegaya warqad wiifta ah oo habeenkii lasoo tuuraya waa ceeb runtii iyo wejigaba annagoo soomaaliya inaan sii weyno ee maraykanku markuu noo hanjabo aan doorasho qabanayn soo ceeb maa cabdiraxmaan dhinaca dimuqraadiyadda ka dhawaajisay annagoo eegayna qodobkii 20-aad ee dastuurka kumeelgaarka fasaxayay in dadku ay afkaartooda muujiyaan si nabdoon hadday dibadbax ahaan lahayd hadday qaabo kale ahaan lahayd muddadan waxaa laysku haystaa dibadbaxa waa dhacaya iyo ma dhacaya laysku haystaa dibadbaxa kan ujeedka uu leeyahay ee mucaaradkii muxaafidka ay uga dhex muuqdaan muxuu yahay horta dibadbaxu dibadbax nabadeed qodobka 20-aad ee tasuurka
kumeelgaarka ah ay ku qoran tahay oo cadeynayaa in qofka muwaadinka ah uu xaq u leeyahay inuu cabashadiisa iyadoo wadar ah, iyadoo kale kale ah, iyadoo cabasho ah, iyadoo banaanbax nabadeeda uu soo bandhigo iyadoo nabadgelyada xasiloonida la ilaalinayo. Waa qodob dastuuriga, waana xuquuq uu muwaadinku leeyahay. Cid maxaa la dhahaa marka arrintaasu waxay muujinaysaa kalitalisnimo iyo ku takrifal awoodeed iyo in la caburiyo muwaadiniinta iyo in laga hortago in caalamku arko rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Maxaa yeelay shacabka Soomaaliyeed waxay dalbanayaan doorasho inay dhacdo, waxay diidan yihiin inuu dagaal dhaco, waxay leeyihiin waqtiga doorashadii waa la dhaafay, doorasho ha la qabto. Run ahaantii arrintaas marka waa caburin shacab weeye oo lagu tumanayo in xuquuqda dastuuriga ah uu leeyahay qofkaas muwaadinka ah. Waxaa la socotaa hadda banaanbixii dhici lahaa, culays fara badan baa la saaray runtii, oo xataa odayaasha dhaqanka u fariisteen oo culayskii ugu xumaa la saaray, waa dareemi kartaa. Marka arrintaasu maadaama dadka raba inay banaanbaxaan ay ka cabanayeen doorashada in la qabto ay ku saabsaneed, heshiisna uu dhacay hadda oo 4 maalmood baa lagu dhammaystirayaa doorashada la yidhi, abaabulayaashii banaanbaxa iyo dhaqankii iyo siyaasiyiintii waxay istuseen maadaama la heshiiyey 4-taas maalin bal ha laga warsug, haddii la qaban waayo banaanbaxayna waa sii wadanayna. Waa arrin runtii logic ah oo macquul ah, laakiin waxaa kasii fiicneed in loo ogolaado shacabka inay daroonkooda muujiyaan. Waxay xoojinaysaa banaanbaxa nabadeed haddii la qaban lahaa heshiiskii xoojin lahay, heshiiska waqtigii loogu talagalay la fuliyo, ballamihii la galay la fuliyo, aysan noqonin sidii heshiisyadii hore oo inta warqad lagu qoraan meel looga tegine, in la fuliyo pressure bay saarin lahayd golaha wadashashiga qaranka. Runtii caalamkana farin bay u diri lahayd in shacabka Soomaaliyeed ay doorasho ugu leeyihin. Dibadbaxaasi markii abaabulkiisu uu socday, qaraxba Muqdisho ka dhacay, wasaaraddii amniga qaranka iyo maamulka gobolka Banaadir baa waraaqo isdhaafsaday oo midba midka kale uu leeyahay amniga gobolka, maamulka gobolka ay leeyihiin annaga dee mas-uulka oo ugu dambeysay sabtida asbuucan in la yidhi wasaaradda amniga waxay noola sinan tahay boosaaso iyo waxaan ku idhaahdaa Jawhar iyo sida waraaqaha ay dirtaa halkaas ay nooga shaqeyn karin bayna Muqdisho way noqonaysaa, isla gobolka Banaadirna doorasho uu marti gelinaya, doorashaa ka socota. Waxa kani isdhaafdhaafaya sidee waxa loogu heli karaa maamulkii gobolka Banaadir? Miyaa amaradiisii la dhagaystaayo oo leh duruufo amni baa jiro, dadka iskuma soo bixi karaan? Wasaaradda amniga qaranka ayana meel kale ayana dadku ay ka fiirinayaan, laleeyahay ra-iisul wasaarihiiba wasiirkeen saday saaxiib yihiin. Waa markaan dadku xantooda iyo ceebahooda, dee markaan dhinacasaan ka fiirino sida kulushinka dhacaya aan fiirino, marka yaa la qaataa oo maxaan ku idhaahdaa sharciyan iyo awood ahaanba u leh dibadbaxas fasaxiisa iyo joojintiisa? Waxaa la qaadanayaa cidda sharciga u heelinaysa, cidda warqadda ay soo saarto dastuurka waafaqsan yahay baa horta mar walba saxan. Labaduba waa hay-ado dowladood, laakiin dalku waa federaal. Wasaaradda amniga federaalka meel ay ka hadashay in maxaa la dhahaa heer gobol uu jahlanjigareeyo runtii waxay ka mid tahay waxyaabaha laga dhaxlay burburka iyo in fawdo ay jirto. Waxay markaa arrintaasi ku tusaysaa in dowladdu waa kala qaybsan tahay sida caadi aan ognahay. Xukuumadda xilgaarsiinta ee ra-iisul wasaaruhu hogaamiyo iyo wasiiradooda ayaa sharci ah dalkana doorasho gaarsiinaya, ilaa xukuumad kala timaadana iyagaa shaqada sii wadaya. Waa midda baarlamaanka isku raacay, madaxweynaha hortiisa uu ka wareejiyey, wayna sida sharcigaana waa taasaa. Gobolka Banaadir waa dikreetu ku magacaabay haduu magaalo iyo inta ku-xigeenadiisa ah, inta ka hooseysana isagaa sii magacaabay. Ma ahan maamul shacabka gobolka Banaadir ay doorteen, maamul shacabka
gobolka banaadir matela ma ahana dusha laga saaray amarkii cidii soo magacowday isaga ku shaqeynaya hadii uu filin waayana mid kale lagu soo bedelaya saqdhexe habeenkii si labada habeennimo la soo magacaabaya mid kale sida caadada ah xukuumadda laftigeeda ra-iisul wasaare baa soo magacaabaa wasiirka laftigiisa saqdhexana soo tuuraya saasaa dadka dhinacii muxaafidkuna bay leeyihiin marka waxay kaga duwan tahay wasiiradu sharciyad bay haysta marka golihii wasiirada wasiirka amniga ee heer federaal iyo gobolkii yaa sareeya iyo structure ahaan wey marka meesha ay taalo iyagoo dhan waa xilgaarsiiyayaal oo shaqada bay xilgaarsiinayaan laakiin kala sarreynta iyo nidaamka sharciga ah markii la fiiriyo waxaa kaloo la fiirinayaa dastuuriyan gobolka banaadir wuxuu leeyahay lama banaanbixi karo dadka buu cabirinayaa shacabka iskuma imaan karo wuxuu samaynayaa xukuumaddii xilgaarsiintana waxay leedahay dadku xaq bay u leeyihiin inay dareenkooda soo bandhigaan iyagoo u maraya waddo nabadeed oo xasiloonidana waa in la ilaaliyaa bay leeyihin oo iyagu male waa in dadku banaanbaxaayo fooda maa dadku si nabadgelyo ah dareenkooda soo bandhigaa isku soo wada duub banaanbaxoo dhan markii laga soo tago waxaa kala qaybsan hay-adaha amniga dalka siyaasadan cakiran ee iska soo horjeeda kala qaybisay ciidamada dalkaa kala qaybsan waxay u kala jaban yihiin qaarna ra-iisul wasaare la socdaan qaarna madaxweyne farmaajo la socdaan waa sababta keentay in amisoml kala dhex dhigo labadii xafiisyo ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii marka la yaab ma leh marka in siyaasiyiinta dalka ay isjaalanji gareeyaan idaacadaha iyo mediaha iska eedeeyaan la yaab ma leh sababtoo a madaxdii ugu sarreysay oo madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii ayaa isdhagaashan oo ishaysta oo maalin kasta warqado iska soo horjeeda maalin kasta soo tuuraya marka runtii waa arrin laga xumaado runtii marka soomaaliya oo dhibaato badan soo maraya burbur badan dowladnimada soomaaliya ilaa 2000 runtii lasoo dhisay dhismaheeda state oo fragile runtii oo caga badan ku taagnayn u yahay maalinti shalay meeshaan joognay aan maanta meel ka wanaagsan joogno waa in lagu faracdayga midnimadeyna iyo dowladnimada soomaaliyeed iyo dalkan inuusan dib u noqon waddada keliya uu dalkan ku badbaadi karana waxa weeye in doorasho la qabto madaxweynaha hadda jooga ma ahane macalkan soo socda waa in waqtigiisu markuu dhammaado doorasho qabto la ilaaliyo wixii soomaali ay ku heshiisay oo layska daayo maxaa la dhahaa kursi jacaylka iyo danaha gaarka ee lagu mashquulsan yahay iyo in la daayo taasoo runtii muhiimad gooniya u leh shacabka soomaaliyeed oo abaaraha iyo dagaalo sokeeya kasoo kabanaya marka waxaan ku baaqi lahaa in doorashada laga wada shaqeeyo xukuumaddana madaxweynuhu uu la shaqeeyo faragelinta ka daayo waa muwaadin soomaaliyeed madaxweyne soo ahaa mar labaad buu tartami karaa laakiin in doorashadii isbaaro loo dhigo xoogaa la xagal daaciyo ummadda soomaaliyeed dan uma ahan madaxweyne farmaajana dan uma aha runtii aad bay u dhaamaj garaysay doorashadan runtii magaciisii 4 sano dalka jooga shaqeynayay shaqo fiican buu qabtay laakiin dhibaatada ugu weyn waxay tahay mar haddii aad kursigii aad weli ku fadhido oo sharci darana adugu fadhido taageerayaal badanna waa weynaysaa caalamkuna runtii waa kusoo eedeynayaa marka waxaan kusoo gabagabeynayaa in si wada jira loogu wada shaqeeyo doorasho dalkan ka dhacdo si cadaalada u dhacdo waa mahadsanta barnaamijka xogsidee waxaa marti noogu ahaa oo igala qayb galay cabdiraxmaan xuseen hiraabe oo ah madaxa mucadka daraasaadka nabadda geeska afrika sidoo kalena ka faallooda arrimaha siyaasadda waxaana si gaara ugu dul istaagaynay arrimaha ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqa geedi socodka doorashada sida isbeddelka ku dhacay guddiga doorashada banaanbaxa la isku diidan yahay iyo sidoo kale saadaasha laga bixin karo in doorashada soomaaliya ay kusoo gabangaboobi karto marka la gaaro 25-ka bisha februari ee soo socota cabdiraxmaan aad umahadsantahay waxaa barnaamijka dhinaca farsamada inoo fadhiyay injineer cabdicasiis maxamed shiil ana cawilo waa idinla socodsiinayay nabadgelyo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga somalilan